كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله لا إله إلا الله وحده صدق وحده ونصر عبده ciidayno iyagu ay qabanayaan shaqada ugu badan ee xajka maalinta la qabanayaan oo xalay ay bariyeen Musdalifa saaka ay Mina ku soo kalaheen Jamratul Aqaba ay tuurayaan ay xiiranayaan dawaafka ay sameynayaan xoolihii ay gowracayaan maanta shaqo badan bay qabanayaan dadka aan xajka jooginna waxay u tahay maalin la ciidayo la faraxsan yahay caruurta iyo reeraha laga farxinayo dharka ciyaalka loo iibinayo labisan yihiin masaakiinta la quudinayo xoolo loo qalayo oo qof waliba wuxuu kari karayo inuu xiyeysto uu samaynayo waxa reerkiisu cuna mooye hilibka inta badan uu bixinayo ay sidaas tahay oo dadku maanta ay ka wada dhaxayso farxadda ay qaabo badan u qaybsanayaan ilaahay ina soo gaarsiiyay waxaan ka baryaynaa inuu si khayra midkan kiisa kale nagu gaarsiiyo dambi dhaafna oo na siiyo waxaa xaqiiqa munaasabadahan oo kale marka la isugu yimaado mar walba waxaa laga hadlaa dadka markaa waxa hoos yaalla ama shu'uunta xilligaa ku waxaysan maanic ma aha iyadoo masaajid lagu jiriyo masalle ciideed midkoodna in salaad in laga hadlo siyaasad iyo danta meesha taalla sababtoo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu uu ka hadlayo siyaasadda iyo waxa waddanka lagu hogaaminayo sida adduunku yahay membarku uga sheegi jiray ma ina jiray xafiisyo gaara oo lagu qayday oo la yiraahdo siyaasadda ha lagu hayo sababtoo ah in xumaan la sheegayo ma aha dadka wixii macruuf iyo wanaaga in loo wada sheego la gaarsiiyo asala dadka halkan maanta fadhiya inta ay maqlayso inta kale waxay u badan tahay inta siyaasadda u badan ee ku dhex jirta waxaan leeyahay dadku ha iscaafiyeen xilli adag baa lagu jiraa oo iska culus oo iska dhib badan tasaamuxa iyo dadku inay iscafiyaan oo weliba xilliyadan oo kale la iscafiyo oo camalka iyo waxa la qabto oo dhan ay laba laabtay waa shay aad iyo aad muhiim u ah taa marka waxaan odhan lahaa bal marka ugu horeysa ha la iscafiyo oo dadku ay iscafiyeen arrinta labaad arrin siyaasadeed baa lagu jiraa oo gobolkan aan hadda joogno waxaa la yidhi doorashaa ka jirta doorashadaasi waxay abuurtaa xiqdi waxay abuurtaa cuqdad waxay abuurtaa inuu nin walba yidhaahdo ninka kale aduu ku wanjaafayaayo meesha adigu riixanaya waxay abuurtaa kala fogaansho waxaan odhan lahaa markaa middaasiya inaynagu abuurin qofka shaqo hayey ka sii haya iyo ka qabanaya kulligood waa mas-uuliyad qof walba weliba culayskeeda ay leedahay waxaa loo baahan yahay markaa inuu qof waliba garto waxaan lagu ordayana inay tahay mas-uuliyad berri la isweydiinayo ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee oo la weydiinayo waxa uu sameeyey iyo waxa uu kala kulmay iyo sida wuxuu qabtay iyo shaqada loo igmaday inta uu gaadhsiiyey waa mas-uuliyad qof walba la weydiinayo waxaa laga yaabaa wax maanta aad ku ordayso oo aad doonayso ilaa inaad sidaa qabato oo haddii aad qaban weydo ay dhibaato kaloo kugu noqoto inay berri adiga kugu keento nidaamo oo laga yaabo inaadan xaqeediina siinin mas-uuliyadduna ay culus tahay oo dadkaad mas-uulka ka tahay aad garanayso waxaan odhan lahaa innaga dhexdeenna wixii ah odayaasha hore aan u sheegnay in la ixtiraamo waa laga qaaday culayska waa lala qaybsanayaa waxaan rabnaa marka inaan ilaalinno waxaan maanta haysanaa waa nimco amni baan haysanaa iyadaa inaan ku mintidno oo aan ka wada shaqayno walaalnimadaan wax ku noqon karaa wadajirkaan wax ku noqon karaa wada socodkaan wax ku noqon karaa inaan inagu meel u wada soconno oo danta aan leenahay ka wada shaqaynaan wax ku noqon karayna haddii middaa la waayo waxaan is leeyahay qofna uma roonaanayso dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo kulli buuqu marka doorasho la galo waxaad garanaysaan waxa yaalla iyo siduu yahay wadamada hadda doorashooyinka galay dowladuhu laba xaalad dhibaato ku gaadhay hadday doorasho gashana buuq iyo karays bay galaan iyo cilado hadday dagaal galaanna way ku jabaan dhaqaale ahaan iyo wax walba way burburaan inagoo
masaakiin hadda soo kabkabanaysaa markii la yidhaha doorashaa la geli iyo siyaasad waad garan karaysaan culayskeenna wajahaya intuu leekaanayo laakiin waxaa asaloon leeyahan ku baaqayaa war qof kastoo dan lahow danta aan leenahay ka hormari wax kasta oo yaalla adiga rabitaankaaga xataa waxaad ka hormarisaa danta iyo rabitaanka bulshada iyo amniga aan haysanno iyo midnimada iyo inaan sii xoojinno waxa aan ku jirnay ee meeshaan u soconno waxay la tahay innaga waxa inala jira aan ilaalinno sawirka guud aan ilaalinno waxa guud ee inaga dhexeeya aan ilaalinno nabadgelyada aan haysanno aan ilaalinno midnimadeenna aan ilaalinno inaan inaga dhexdeena cudur una gelin aan ka shaqayno dadku inay iscafiyaan aan ka shaqayno waxaan inagu wada leenahay inaynu wada qaadanno laakiin qof isagu wax qaban kara ama qof gooni u samayn karaa midna ma uu jiro hadday dhibaata dhacdo oo maanta tan ay mushkiladi ka dhacdo maanta qof ay u fiican tahay ma jiro qof ku badbaadayaana ma jiro waxay shalay maanta ku dhaantahay waa nabadgelyada aan haysanno walaalnimada wadajirka iyo sida aan waan garanaynaa shalay markii la dhisayay dhibaatadan kala soo kulannay iyo culayskii naga qabsaday iyo dagaaladii ka dhacaya dhibkay noo geysteen ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaa nagaga ekaato maanta si dowladnimo ah dhul degan dadku wada leeyihiin wax ka wada dhexeeyaan dhisantay meelo lagu shaqeeyo leh kuwii dowladda iyo guryihii iyo ganacsatadii iyo qof walba wadiirkii ka kacay baan joognaa haddii markaa aan dib ugu noqonno nimcada aan garan weyno oo shukrigeeda aan la iman weyno ilaahay waxba kuma aha inuu tallaabooyin kale inaga qaado haddaan ilaahay ku shukrino oo nimcada aan haysanno ka ganacsadaha ah hadduu nabad ku haysto oo ganacsigiisa u madax bannaan yahay oo dhibaata ayna haysanin oo ka ardaygii uu waxbarashadiisa xor ku haysto oo ka odaygii uu odaynimadiisa ku joogo oo ka siyaasigii siyaasaddiisa uu ku waxaysan yahay oo qof walba maanta nolosha aan quruxda badan ee ku noolahay uu ku nool yahay haddaynu ilaahay shukrigeeda oo la nimaadnana laa shaka waxa weye waynu liibaanaynaa haddii aynu ku kufrino oo nimcadaasi inoo muuqan weydana ilaahay wuxuu leeyahy lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid ilaahay waxba kuma aha shukrigaa lala iman waayey iyo nimcadaa lagu kufriyey inay dhibaato badan ay ka timaado waxaan rabaa inaan aada ugu dardaarno war qof kasta oo dan lehow oo siyaasad dan ka lehow waxa koobaadeed qaadataa ha noqoto ummaddaa wada jirkeeda wada socodkeeda isku duubnideeda amnigeeda iyo isku xidhnaanteeda wax dani kuuguma jirto kala qaybinteeda kala taggeeda isku dirkeeda dagaalkeeda qofna wax dani uguma jirto intaa aan ka wada shaqayno oo qof kastoo inaga mid ha u naxo gabdhaha guryaha jooga odayaasha kuwa naafada kuwa mucaawiqiinta ee lugaha leh iyo kuwa indhaha leh iyo kuwa intuu ka naxo qof waliba ha noqoto waxa uu ka fekeraya wuxuu u danaynayaa bulshadaasi meesha ay maanta joogto maxaad ku soo kordhin kartaa wax adiga dhiboo kaa yimidse muxuu geysan karaa inaadan arrintaa aadan isku dayin oo aad ka shaqaysa middaas dowladda soomaaliya waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saaran shalay baa la dhisay meel baa la gaadhay waxbaa horey loo socdaa in dib loo noqdo oo la isla guriyo oo waxaan jirin laga shaqeeyo oo anaa idhin la yidhaahdana macno badan ma samaynayso waxaan leeyahay ha qaateen taariikh baa qoraysa qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahayo dadkaa waxa ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo oo dowladduna ummadda waxa ay masiirkeeda kaga tashanayso roolka ay ku leedahay waa loo ogolyahay intay u ogolaato dadku aayaheeda ha ka tashadeenoo waxa iyaga hor yaalla ee ay ka shaqaynayaan ay qabanayaan ha la ogaadeenoo ha lagala shaqeeyo laakiin yaan la odhan anaa sidan raba sidan haddaan la yeelin sidanaan yeelayaa iyo inay gubataa ka fiican intay wax nabad ka noqon lahaayeen oo berri qof walba maanta taariikhda soomaaliya la soo maray deegaan walba iyo gobol walba iyo taariikhdeedii hore iyo xilligii ay horey lahayd qof walba taariikhda intuu ku lahaa baa la soo qoray in taariikh madow shalay oo berri lagu dhahaa yaa iyo gacanta lagugu sii taagay wax dana kuumaha waxaan odhan lahaa markaa mujtamaca ha lagala shaqeeyo waxa dantoodu ay tahay gobolkani waa gobol soomaali ay ka kooban tahay oo soomaali ay wada degan tahay ma noqon karta meel qof walba fikrigiisa iyo caqliyadiisa suu keeno iyo waxa isaga dantiisu ay tahay lagu maamuli karaye waa mid dadkaa waxa ka dhexeeya lagu maamuli karayo
waxay xaq u leeyihiin ha loo daayo oo ha yeesheen oo laamaha sharciyada u leh ka shaqeynayay ha u madax banaanaadeen shaqaday leeyihiin oo ha laga daayo cadaadiska iyo culayska innaguna aan isqabsanna gacmaha aan si midaysan uga wada shaqeyno waxa inoo yaala iyo midnimadeena aynu ka shaqeyno amnigu waa wax shay walba ka muhiimsan waxaa maanta maalin walba inoo yaala kuwii soo naaftay laguhu jajabeen indhaha beelay intaas inay bal dadkaasi noloshan ku soo noqdaan sababtooda iyo kuwa dhintay maanta ay sababtooda arrintani ku soo gaadhay haddii markaa iyagii aan khiyaamayno burbur iyo dhibaato kale dib loogu celiyo kuwii shalay dhintay ee kusoo dhintayna waan khiyaamaynaynaa kuwa maanta naafadaana waan khiyaamaynaynaa innaguna waxba heli mayno aan ka wada shaqayno markaa middaas aan middaa ka shaqayno oo wiilashaas askarta ee soo naaftayna dhibaato dambe ayaan lagu celin odayaashaas iyo hooyooyinkaas iyo dadkaa dhibaatada ka soo baxaynayna aan ku celinno aan ka wada shaqayno arrintaas oo cid waliba ha ka shaqayso sida lagu sii wada jiri lahaa sida lagu sii wada joogi lahaa iyo sida wax dadka ka dhexeeya loo sii horumarin lahaa ha noqoto danta maanta aad leedahay ama kursiga maanta aad rabto waa wax berri aad ka tegayso hubaal waxaa haddii xataa lagu daayo maanta lagu daayo berri lagu daayo haddaad wax kastoo kale oo dhan ka badbaado ajal baa kuu taalla wadkaadan ka badbaaday isagaa ku soo qaba taana waxay la tahay bal sidaa hala yeelo waxaan odhan lahaa ilaahay ciidan ciiddeeda abshir iyo khayr iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo aan iscafino weliba xilliga siyaasadda lagu jiro aad baa laysu cafiyahay waan isgaranaynaa qof waliba qofka kale iyo wax tabashada iyo sida la kala qabiyo intii la iswada cafiyo la iscafiyo oo maanta ciiddaasaa looga faa'iidaysto oo dadku ay caruuraha iyo kuwa suuqa jooga iyo kulligoodna insha allahu laga wada farxiyo waxaan isleeyahay marka insha allahu taasay inoo tahay hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum